amaa markii dadka muslimiinta ummaddan islaamka ah ee ummadda islaamka ay haysan jireen diintooda ay ku dhaqmeen ay dhaqangeliyeen macnaa waxay ahaayeen kuwa mataqaanaa adduunyada hogaamiya dadka kaleetana iyaga kusoo dabafeelaan oo nolosha oo idil meel kastaba iyaga istaad u ahaayo macnaa loogu degayn jiray

bismiillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillahi amaa bacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeennii dacwatu saadicuuna bilxaq barnaamijkaas oo bishaan barakaysan jamaacadu ay kusoo bandhigayso dacwadeedii toddobadii sano ee lasoo dhaafay barnaamijka caawo marti waxaa noogu ah ustaad yaasiin xaaji cabdiraxmaandiindh ustaad yaasiin labadii xalaqo ee ka horeysay xalaqadan waxaan ka soo hadalnay macnaha cibaadada ay leedahay iyo weliba ajyaashan dambe sida uy usoo koomay macnaha cibaadada hadda waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno insha allah raadadkii ay reebtayraadadkii xumaa ay reebtay fahamkaas khaldan ee laga qaatay cibaadada

ama salafi saalix siday u garan jireen mafhuumu alcibaada iyo kuw qolooyin jiilalkii dameyto siday mataqaanaa u fahmeen marka wax badan baa marka rabnaa inaan kala dhigdhigno waxaan marka u horeysaa xaqiiqa ah oo joab ah in saxaabadii radwaanllahi calayhim ay kala kulmeen waxyigii iyo qur-aankii nebiga calayh isalaatu wasalaam وحيابه النبي عليه الصلاة والسلام كل من صحابته وحاكم ذها وحلي لهذه المقتضيات عبادة الله وحيابه أي كإنسان يسوء إن إله أدون لو نقضه إيه أو أه إيه حقوق إله كل يه أدون من كيس حق الله على العباد إله سبحانه وتعالى وحليه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إنس جني وحوك الأمان أبور أني يعني أني كلي أني عابدان arrintaasna saxaabadu ridwanulahi calayhim amusalif saalix si fiican bay u tadbiiqiyeen noloshooda ayay ka muuqataa dadkooda ku tarbiyeeyeen markiy a iyagu istarbiyeeyeen oo arintaas macnaa waxa weye dhaqan geliyeenna waxay noqdeen qolo u qaada shucuubtii adduunyada iyagoo fulinaya awaamirtii ilaahay oo iyagu dusha saaray inay xaqa gaarsiiyaan caalamka meel kastabana ay tagaana markay u tagaana waxay urin jireen waxaan u nimi inaan dadka ka saarno min cibaadati alcibaad ilaa cibaadat illaahi waxdah waxaan u nimi inaan dadka ka saarno inay iyaga is-adoonsadaan oo ilaahay kaliya ay u noqdaan analla unoqdaan subxaanah watacaala wixii kasoo harana ay ku kufriyaan marka waxyaabaha tusaalooyinka la yiraahdo ayaan soo qaadanana tusaaluhuna inta badan ayaa wax badan baa ku cadaada muslimiinta iyo waxa qolooyinka furus dagaal weyn baa ka dhacay furusna waagaasna waxay ahaayeen mid kamid a dowladaha ugu waaweynee adduunyada oo wadamo fara badan bay haysteen dad fara badana mana way adoonsan jireen dagaalku intuusan dhicin ninkii hogaaminayay jeska furs waxaa la oran jiray rustom وحو ادري قفم ايه سعد رضي الله عنه و مركه جامينا يجيش كمسلمين تا و هو كدر باباي ينو اصو درو قفم بروثا معنا هواوي ارجي وَرَبَّهُ و مَعَنَا سعد بن وقاص رضي الله عنه و هو ادري سحابي المغيرة و مغير rustom oo ah qaa-idkii furus su-aaluu weydiiyey wuxuu yidi maxaa u timaadeen wadankayaga ama maxaa na keeneen wadankayaga wadankan wadankeini maaha wadan ku yaalna jasiira carabiya maaha muqiir radiallahu canhu isagoo degan buu su-aalihii uga jawaabay wuxuu yidhi anagu uma aanan imaan inaan macnaa anagoo raadinayna xoolo iyo maal ama anagoo raadinayna wax qaniima a aan furano laakiin الله ابتعثنا الله يا نصوصاري لنحرر ونخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده إذا هو نصوصاري إنا ضدك حرينه وأن أنا كسر أدون أدون أو كلي أدون نوضا أرنتي رسدم إي مغيرة أحمرتي وحبما نتيجة كما إيمان mar labaad buu rostom wuxuu ka dalbaday sacad bin abiqaa radi allahu canhu mrqofkii hogaaminaya jeshka muslimiinta ah acadn radiallahu anhu wuxuu usoo diray saxaabi kale oo jaliilah oo la yiraahdo rabic bn aamir bi bn aamir markuu yimina isla intii su-aashii ayuu weydiiyey rostom baa wax weydiinaya oo wuxuu leeyahay maxaa u timaadeen wadankayaga ama maxaa ini keenay wadankayaga ودن كان معنا مليهدين ودن آليهدين <سؤال> ما ودن معنا روح ويبقر فارس أي لا يضحي سيده قالته ربيع بن عامر يسوقوا دقا بو أرنتي سيده قالته جوابي يسوقوا معنا يا يامنا وحوي ربيع بن عامر معنا الله ابتعثنا إله وانا صوصاري لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده ومن جور الأديان إلى العدل الإسلام ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة إلى أنا صوصاري ومر كان ربحان ربنا إنا اسأدون اسأدون إن دتك كسارنو إس أدون إس وأن أسارنو إن إلهي كلي أي عابدا إيو إنا كسارنو معنا جور الأديان معنا ظلم إيه قبوة iyo cadaalad darada diinta kaleeto oo aan u saarno macnaha cadaaladda islaamka iyo inaan ka saarno cirieriga adduunyada ay ku jiraan oo is-addoonsanayaan oo aysan macnaha hoos uga dhaceen hadafkii ilaahay insaanka ku abuuray inuu ilaahay karaameeyey oo markaan u saarno macnaa waxaaweysicaa dunyaa walaakhira inay adduunyada ay ku noolaadaan sharaf qiimo ay ku yeeshaan ilaahay xaggiisa maadaama ay qaadanayaan diinta islaamka aakhirana ilaaha subxaana watacalaka rajeyna inuu jaradis saas ayaan u nimi marka adeer meesha aawaxaa uga muuqata dhowr arimood baa marka isdul istaageynaa oo ah labada tan saxaabi ee jaliilka ah siday u fahamsanaayeen mafhuum m alcibaada ama madluul cibaada siday u fahamsanayeen waa midda koowaade oo aada uga muuqata sacad markuu dirayay labadooda midna ka midana waxba uma uysan meerin ma dhihin haddaad u tagtaan saas iyo saas dhaha tan labaadna wax marqadna waxba meel ugma aysan u qorin oo maxaa jira iyagu ka kalsoonaa dad waxay noqdeen mafhuumacibaadada ama diinka islaamka ah qaatay ku dhaqangeliyey qofku marku waxa weye wuxuu isaga uu aaminsan yahay uu dhaqan geliyo mashaacirtii iyo dareenkiisi ayuu soo muujinaya saasayna u muujiyeen markay isaga utageen manaa a qaaidkii rusto tan labaad oo iyadana ku xigta oo aada uga muuqata waxaweye inay isku si u sharxeen manaa waxawye mafhum cibaada oo mafhuum cibaada wax kale maaha insaanku ima an yakuuna cabdan lilaahi waxdah وأم أن وأن يكون عبدا لغيره معنا الله وضع وحده حيمل إنه نقض قف أدون كلي إله وآه سبحانه وتعالى وإلهي كضمية أم إن نقض قف معنا حو إله غير كيس عبوداي رضوان عليه مركي ساس إليه وحرمنا يعني إن إنا معنا ما أدون أن إنك صار معنا محيئه مرنا سن معنا مئسا درين سنين إنه خير معنا فرس عابدان

sababta alcibaada macnaheedu waxa weeye alistislaamu waltaacatu walinqiyaadu macnaa waxa weeye isu dhiibid iyo ateecid iyo hogaansam loo hogaansamo kuwa shuruucda dejiya oo markaa lagu raaco xukunkooda marka reer farris waxay noqdeen nkuwa caabuda kisra maadaama intaa laga helay marka fari kaleet udhexeeyuweynwaae jilkiihoraaaba m iyo jik damtarigaaha ab jk horee mahmcsauahsay ama jiilkii dameyto waxaa ku dhacay fahmiga cibaadada qalad baa uga dhacay waxay kusoo gaabiyeen oo kusoo ururiyeen maaa shacaair tacabudiya waxa la yihaahdo oo ah waxyaabaha ilaaha subxaana watacaala loogu dhowaado sidii salaadii sidii soomkii sidii sakadii intaa unba lagu soo koobay intii kale noloshoodana axraar bay unoqdeen dad mxarigaa furano oo waxay doonaan ka sameeyaan waxyaabaha ay ka caaday dhiganayaan waxyaabaha taqliidiga ah hidaha dhaqanka u ah dhinacii ikhtisaadiga dhinacii siyaasada dhinacii mataqaanaa xukunka dhinaci mataqaanaa wixii iyaga macnaa sharci ahaan ay degsanayeen noloshooda xiriirka iyaga wax ka dhexeeya iyaga iyo dowladaha kale wax ka dhexeeya macnaa waxay noqdeen waxay doonaan inay ka sameeyaan oo halkaa macnahooda waxa wey waxay garteen ama isfahamsiiyeen inay arimahaas hadda aan ka soo sheegnay inaysan shuqul ku lehayn diintu oo saas daraaddeed marka waxaa halkaa ka dhilaanaysa soo geli mayso arrimaha kanu mudluulkii diinta ahayd ama mudluulkii cibaadadahayd ja llah kaya runtii awen fari weyn ayaa u dhexeeya slsaali saxaabadii sida ay u fahamsanaayeen oo ah cibaadadaas maarata yan koobaysa noloshao dhan oo nolosha baniadamka oo dhan koobaysa

manaa aloocaas ku dhacay mahumcibaadaaaakdhaaade waa aiijirta weye anagoo ka indilaaqeyna gaabsigii ku yimi in lagu soo koobay cibaadadii shacaari tacabudiya ah kaliya lagu soo koobay oo markaa macaani qaldan baa ka dhacay marka waxaan bidhaamin doonnaa meelaha mataqaana dadkiika caada yeesheen ama macnaa ay sameeyeen oo manaa waxawye qhaldan oo fahamka ka dhashay oo aada u fara badan marka haddaan manaa gudogalno waxaa ka mid ah inay manaha dadkii haduu ay aaminsanaadeen qaar fara badanay aamineyen hadduu qofku magaca mataqaana muslimiinta la baxaan oo ama maxamed ama cali uu la baxo intaa inay kaafe ay ku tahay inuu manaa ku xaqiiqoodo islaamnimadiisii inuu mataqaanaa xuquuqdii dadka muslimiinta ay lahaayeen uu yeesho aakhirana ay janno sugayso qaar kaleetana waxay yidhaahdeen qofka hadduu mataqaana salaadiisa uu tukado uu soomo qofkaas waa qof mutadayina weye qofay diintiisa waxaweye kaamil unoqota weeye iyadoo macnaa aan la eegeyn noloshiisa kaleeto xaggee wuu kala kulmaa yuu mataqaana wax ka qaataa taas aan xisaabta lagu dirayn qola kaletana waxay yidhahdeenhadda joogta mawa wey qofki waxaa ku filan in kelimada keliya waxaweye nuieed keliya uu yiraahdo shahadat an la ilah kliya in u yihaahdo intaas in ay ku filan tahay noloswayaabihii taa xataa waaa dhici karta kelimadu la ilaha illaallah inay sidee ahayd uusan ufahmin laakiin waxa weye iyo aarkaanti kale islaamkana uu ka tago

intaa maa adaan ka baxno waxaa kaletoo jirta iyadana salbiyaadka kalet keentay qaloocaas waxaweye dadk waxaan garanaynaa dadka muslimiinta ah qarniyadii sagaaliy tonaad iyo labaatanaad mana caalamlislam waxaa kusoo duulay cdaaul islaam ayaa qabsaday iyaguna mataqaana juhdi farabadan bay ku bixiyeen inay macaaniid farabadan aaa madlulaislaam ama diinta ay gaabiyaan مركت ذاتك وحي أترب... أقرع عند ربانه ولليههن ورهدوا متقانا وحقوا وي... إياه أذكى لمد إله إلا الله آل يههن وأطيعن تهن حالكن

marka waxaa markaa intaa cajiib badan oaan kusii dari karayno aada iyo aada loola yaaba anagu ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiiyay kitaab iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sharxaysa kitaabkaas anaguo haysana ayaan ka tagnay oo aan ku bedelinay qawaaniin macnaa waxawye wadciga ee bani aadamka ay sameeyeen taa marka aan sameynina waxaa dhacaysa qofka isagoosan garanayn ama isagoo aanan filanayn inuu manaa kuwaa sharciga u dejiyay inay caabudaan maxaana yeelay horey an usoo sharaxnay jamacad usoo sharaxday in manaa xadiiskii nebiga calayh salaatu wasalaam day ibni xaatim naa qolooyinkii axbaartii iyo rubaantii u leeyahay maana caabudin xadiisku ku sharxayay o ah manaa qolooyinka inay sameeyeen wuxuu ilaahay u xalaaleeye inay ka xarimeen wuxuu ilaahay ka arimn ualaaleeyeen nebiguna uu ku yidi markaas dalika cibaadathum iya oo mna waxa asalka a waxaweye xalaasha iyo taxliilka iyo taxriimka waa xaq ilahilaha u leeyahay oo keliya qofkii u banbaxana waa qof mna waxawye ilaahay mna ku haysta xuquuqda u lahaaeesi ar

xukunkii islaamka taasna macnaa wuxuu islaamku raalli uu ka yahay ma aha maxaana yeelay waa wax biniaadan uu dejiyey dadka qaarkiisna waxay sii aaminsan yihiin qaar badan e leeyihiin waktigan hadda xaadirka ah ee macnaa way adag tahay suurtagalna ma aha in macnaa shareecada islaamka ahayd lagu dhaqmo iyagoo markaas sheeganaya waa se iyagoo hadalka u dhigeen sheeganayaleeyihiin xadarkan waqtigan aan lagu jeero waxaweeye suurtagal ma aha maxaa jira haddii saaaa la sameeyo waxaa dadku ay u noqonayaan ama dadka aad u celineysaan cusuurtii geela la fuuli jiray iyo fardaha la fuuli jiray casrigan hadda aan ku jirnana waa casri dadka diyaarada ay fuulaan iyo tareeno dheereeya ay fuulaan marka taas macquul maaha marka ugu damayntii emnaa qaloocaas faraha badan ee kusoo dhacay aan kasoo sheekeenay ee mafhuumkii alcibaada lagu soo yareeyey ee salbiyaadka ka dhashay marka waxaweye ayaa intaa keentay amaa markii dadka muslimiinta ummadda islaamka a ummada islam ay haysan jireen diintooda ay ku dhaqmeen ae dhaqangeliyeen manaa waxay ahaayeen kuwa mataqaanaa adduunyada hogaamiya dadka kaleetana iyaga kusoo dabafeelaan oo nolosha oo idil meel kastaba iyaga istaad u ahaayo mna loogu degayn jiray hada marka qaluucan markuu dhahay oo fahmku saa usoo yaraaday caalami islaamki wuxuu noqday dad macnaa dadka safka ugu dameeya adduunyada ka galay iyagoo raacay wadadii dadkii acdaada u ahayd oo layidi iska ilaaliya cadow banayyihiin nasaaradii iyo yahuudiya wadodooda ay ku taagan yihiin masalkoodana waxaan lagu tilmaamaa qof u sacbinaya qofkii dili lahaa ama qofkii qowrici lahaa jaaak llah khayran aad ayaa umahadsantahay ustaad yaasiin waa kaaga mahad celinea sida quruxda badan ee barnaamijka usoo bandhigtay waana sida aad tilmaamtay macnaha maadaama faham khaldan laga qaatay cibaadadii waxay keentay dadkii inay noolo liidata iyo duli ii inay ku noolaadaan gaar ahaan dadkii islaamka u nasab sheeganayay marka su-aasha taagana waxay tahay xageen looga baxaa meesha looga bixi karana inay tahay in ilaah subana wtaaalaa kitaabkiis iyo lasubaaa aggiisa loo laabto diint ilaah subaanawtaaala e saxda a loo laabto waana mida bayaanaadka iyo xalaqaadka jamacada marwalba a usoo saarayso iaala waxaarajeynna mrinaan kafaaidysano banaamijtaas wmatadgan markaleaaqdkaaaoga markalealaqaad kale السلام عليكم ورحمه الله وبركاته